ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Qatar, Turkiga, Kenya iyo Japan. Warkan waxa faahfaahinaya wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre Salaad Soomaali. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay magaalada Dooha ee dalka Qatar kulan kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Turkiga, Kenya iyo Japan. Kulanka ra'iisul wasaaraha uu la qaatay wasiirada ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta xiriirka dalalkaasi iyo Soomaaliya iyo iskaashiga dhinacyo badan ee ka dhaxeeya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambassador Ahmed Ciise Cawad oo ka mid ahaa wafdiga ra'iisul wasaare Khayre ayaa kulanka goobjoog ahaa. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa booqasho uu ku tagay Qatar 12-ka bisha 2-aad 2018 ayaa intii uu dalkaasi joogay waxa uu kulan la qaatay dhigiisa iyo amiirka Qatar. Waxa uu khudbad u jeediyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar isagoo oo shalay ka qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dooha. Intii ra'iisul wasaaruhu uu ku guda jiray booqashadiisa Dooha, labada dowladood waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah, iyadoo sidoo kale dowladda Qatar ay ballanqaaday dardargelinta iyo fulinta mashaariicdii horumarineed ee horey looga heshiiyey in ay Soomaaliya ka fuliso dowladda Qatar. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali.